Soomaaliland dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan oo qof halka ay caasimada dalkana ku nool yihiin 1 milyan iyo in ka badan. Biyuhu waa laf dhabarta aasaasiga ah ee nolosha bini'aadamka halka culimada sayniskuna ay sheegaan in qofka jirkiisu uu ka kooban yahay 157% biyo marka loo eego qaybaha kale ee jirka. Xukuumadii uu garwadeenka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ee xilkeedu dhamaaday waxay in badan carabka ku adkaysay in dadweynaha ku dhaqan caasimada Soomaaliland ee Hargeysa la soo gaarsiin doono biyo ku filan iyadoo kaalmo dhaqaale ka helaysa wadamada taageera Soomaaliland. Sanduuqa horumarinta Soomaaliland magaciisa loo soo gaabiyay SDF iyo hay'adda caalamiga ah iyagoo shacbi weynaha Soomaaliland taasi ka dhursugaya waxaa dhamaaday muddo xileedkii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo waxaana bedelay xukuumadda haatan talada dalka haysa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Soomaaliland ayaa noqday wasiirkii ugu horreeyay ee shaaciyay inaanay suuragal ahayn in xunba weyne laga soo saaro biyo ku filan oo ay cabaan dadweynaha ku dhaqan caasimada Soomaaliland ee Hargeysa. Marka dadka waxaan leeyahay horta inta aan wadadaba laga hadlin horta meesha biyo ma jiraan mise ma jiraan kuweyshanka meesha ila wadada uma baahna biyihii haddaanay biyo meeshii jirini wada la soo maro xagga la geeyey iyo mid xagga la geeyey toona looma baahna horta waa inaynu ogaanaa in meeshii biyo jiraan haddaan wasiirkii wasaaradda biyaha ahay waxaan idin leeyahay biyo Hargeysa la keenaa ma jiraan. Mareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Soomaaliland ayaa waxa uu dhankiisa in badan ku celceliyey inaanay suuragal ahayn in xeelkaasi laga helo biyo kaafi kara dadka ku dhaqan Hargeysa. Waxa uu imika 2 sano ka hor su'aasha inaan i weydiiyey waxaan ku dhihi mashruuc xunbu weyne la ilaahay socdaa ma jiro. Intii unbuu wasiir ku celiyey ceelasha sida loo qabay horaan uga hadlay maalintaa laftida uu ku celiyey anoo xafiiska fadhiyanka hadlay. Marka dadkii waxaad moodaysay in dadkeenna fidna lagu soo dhex tuuray ama fidnada dee qof baa ku soo dhex tuuray fidnadaasoo dhansa biyo halkan la marinaya biyo halkan la marinaya biyo jira oo yacni markaa laga hadlayna facekii koowaad baa qaldanaa. Facekii koowaad waxa weyn ceelasha, ceelashii markii la qoday ayaa la isku qabsaday ceelasha sida loo qoday. Aniga iyo wasiirkii macdanta iyo biyaha waqtigaa joogay Xuseen labadeeduba xoogaal baanu ahayn, waan ka joojinay shaqada, waxaan ku nahay ceelashan saan qodaysaa sidii sax ahayd maaha. Shacbiweynaha ku dhaqan caasimada Hargeysa oo in badan naawilaya ballanqaadyadaasi ayaa waxay nooga warbixiyeen dareenkooda ku aadan arrinkaasi. Dowladda waxaan leeyahay madaxweynaha ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi, shacabka Hargeysa biyay kaa sugayaan, adiga xukuumadda kulmaya dib ladiin doortay mashruucna wuxuu ka mid yahay mashaariicdii maxaa shacabka Soomaaliland ay isku doorteen inaad maxaa 5 sano madax xilka haysaane maxaa tooy uu fashilmay ka baxo maxaatay dadka wax u qalma oo hadal maxaatay dadku ay ka aqbali karaan la yimaada mashruuca xunba weyne. Haddii aan ka hadalno oo runta noo sheegay wasiirku ma karo maasay isuu noo sheegay runta ay xaqiiqda jirtay magaalada Hargeysa ka jirta iyo mashruuca laftiisa. Mashruuca sare sheegay 4 milyan oo dollar ku bixiyay dowlado kale oo fara badan way ku daba jireen. Mashruucaas uu marka la eego dhibiyaha mashruucyo kale oo fara badan oo isagu haduu filaba la fulin lahaa xukuumadii hore ayay wax khiyaantay. Khalad kulan maalin mudhacay ee khalad ba maalinta la galay dadkii geystayna way joogaan xukuumadda iyo odhadka iyo dawladdaba iyo protokoolka dhammaan dawladdu dhanba waa inay daba galaa cid waxa khaladay qofkii waa in la abaal mariyo qofkii waxa khaladay oo ciqaabtiisana la siiyaa. Wasiirku wuu maasay laakiin maaha uu fashilmay in wasiirka laftiisu inuu uu fashilmay ma la soo taagnaada maaha waa inuu keenaa programkii kan bedeli lahaa ama lagu dhaqaajin lahaa inuu keenaa. Nabigu wuxuu yidhi salaad kullukum raacin wa kullukum mas'uulun an raaciyatihi. Dadkan waa la weydiinayaa wixii loo dhiibay qof walba haddaan halkan lagu weydiinano iskaba sahlanaato xagga kale waa lagu weydiinayaa. Ilaahayna ha laga boqo dadkana run ha loo sheego arrimaha biyaha weliba dad dan yaraba laga yaabaa inay sidaa la sheegayo koonayaasha ay jiraan marka nolol kama jirto weeshi maradan biyo jirin marka biyaha iyo codsi ahaan waxaan aniga fursadan ka faa'iideysanayaa war waddankan haddii la rabo dhismihiisa biyaha iyo extensionka iyo fiditaanka magaaladaba biyaha iyo amniyaadka in xoogga la saaro.